Assalamu alaikum, wani salama asxaabta da meel kasto adduunka ka joogtaan ku soo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Xaabay haddaa nagu cusub tahay subscribe na sii gambalalkiina taabatidna haydloobin sifa cashar kasto soo geliyo aad daawadaha koowaad u noqotid. Dayxamoye daruri adha tulmaray hadda hazuliye chanankaga aanu galo haybaddu leeyahay naadad weynaha soo hordhigo casumadaad samaysid caalamkaba laga yaqaan keegaga aad samaysid kaalintii adaha u galay sharahab xabitaan haboon xurna sharaf le wacan sharahab xabitaan haboon xunta sharaf le wacan hilib la huriyo kalluunkoon meesha jurin intaasoo idilba Zuli bay agteeda taal daryeel rali gali ixtiraam bay raacisaa sharaxaday kugu dari sharafteeda wacan dadweynihi waa u bogey aana waxaan u badin ammaan allaa siiyey ana waxaan ugu daraa casumada laga dalbaday caalamkoo idile ilaaha soomaaliyay hambalyo uga timaad ilaah argeysay dadweynihi u hadlayaan wallaahi Zuliyey gayaankaad u fiican tahay ammaan allaa ku siiyey maan soo koobi karaa cuntada sharafteeda dhadhamiye kama dhargee cuntada xajiga ayaan meesha kaba maqnayn cuntada xajiga ayaan meesha kaba maqnayn idina daawado walaaliga bogamida wallaahi sharaxaadaye sharafteeda wacan dunidii shamareertay sheertiina wahi u tidhi esherta iyo laygta sharaxaad ha looga dhigo annaha Zuliyehey sheertayda ku horeye ammaan allaa ku siiyey haybad leeyay hore u soco wallaahi Zuliyey gayaankaadu fiican tahay.